feel their universe. Make us feel proud in the streets. Our hands are lifted as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation all around us. They forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful. waxaan u mahadcelinayaa marka hore labada tiim, tiimka Kaymi Fireball iyo Communality. Marka hore ha loo sabciyo labada tiim ee finalka isugu yimid. Waxaad koobkani waxaa la dhigaa sanad kasta bisha kaleysan ee Ramadaan, waxaana ka soo qayb galay 12 kooxood. Marka hore waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Coach Mukhtar oo 5 sano oo isku xigta koobkani dhigayay. Fadlan waxaan iga codsanayaa Coach Mukhtar inaad sacabkaa siisaan. Coach Mukhtar wuxuu ka mid yahay kooshashka gobolka Minnesota, welina wuxuu ka mid yahay cayaartoy aad u fara badan oo gobolkani soo baxday. Waa coachkii training-ka siiyey, waana coach aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa coachka waa kaaga mahadcelinaynaa. Sidoo kale state editor waxaana la joogtaa Rabika oo aad wada garanaysaan gabadhan oo alaaba timaada Soomaalida meel kasta ay joogto, hadday noqoleed soccer, hadday noqoleed basketball, hadday noqoleed shirarkeena, hadday noqoleed eventiskeena, wax walba way nala joogtaa iyadana sacabku inaan siinaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay BBC oo u tartamaya senator oo 1 daqiiqa siinaya, waqti ma hayno. Soo dhow waa maasan tahay. Marka hore asalaamu calaykum, waxaan ku salaamsanaa islaamka dhammaan kooxii ka soo qayb galay koobkan bisha barakeysa Ramadaanka. Oo runtii aan oran karo ciyaar aad iyo aad u fiican baahayd muddadii Ramadaanka uu jiray. Labada kooxood Communality iyo Fireball ciyaar fiican bay muujiyeen, waa la socotaan oo rigoor la isla aaday. Marka labada kooxood runtii waxaan oran karaa waxay soo muujiyeen ciyaar fiican. Waxaan u mahadcelinayaa oo runtii aad iyo aad anagu dhan waajib tahay inaan mahadcelino Coach Ahmed Ismaaciil oo Mukhtar loo yaqaan, oo runtii muddo badan ka mid ahaa raggii sportiga wax ka aasaasay magaaladan, intaa u shaqeeya communitiga, inta badan waqtigiisa geliya dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay sportigii horumar ugu gaari lahayd. Marka runtii waxaan garan karnaa sportigu kaalinta uu ku leeyahay bulshadeena. Marka mar kale Coach Mukhtar, waxaan kaloo aad u mahadcelinayaa Rebecca Ota shii mataqaan waxa way waa gabadhan waa gabadh markaysa suuxa ay u sheegay timaada xafladaha. Thank you for you coming today for our empathy. This is an opportunity to see you today and always I will appreciate for you coming for the event community. Sidoo kale Biixi ayaa jooga, community ka mid ah Biixi, oo salaamayaa. Waxaa jooga Daawud oo ka jooga runtii dad badan oo kala duwan jooga. Marka assalaamu calaykum, ma la maqli karaa? Maqalna August 16 event I'm in Kedo Kada as a win Dalmariyare Hodan, everybody is coming kasoo qayb gala imaada bulshada inay yimaadaan Soomaalida inaan soo wada baxno xalfad weyn waa minkeera lagu qabo. August 16 waa Sunday.
waxaa mahadleh ilaahay subxaana watacaala oo loogu dhameeyey si kheyr leh gabagabadii koobka ramadaanka iyadoo weedarka uu aada roob u da-ayey. Waxaana aada maaragtay iyo aada ugu mahad celinayaa bahda soomaali minnesota t v iyo dadka ka soo qayb galeen iyo robeka oro maxamed amiin ninkaloo dhaho ismaali iyo dhallinyaradii iyo maxamed oo ah maaragta cayaartooyada west bank oo ragga waxa ka maamulo meeshaan siyaad siciid iyo ismaaciil kojgacayte lanjo fiil kelly anakanad maaragtay qof kale oo aniga kale dadka dhan waa baxay kolay aada iyo aada ayay u mahadsan tihiin. waxaana rajaynayaa sanadkan iyo sanad ka dambeysaba ilaahay inuu maaragtay naga aqbalo ramadaankeena ciid wanaagsan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.